إشارة واي وحا يقو والله يا ويقو بالله يا ويقو تالله يا إن آن هاوشا كوميشن كو إيدري آن آن سي عدالة دا وقبتو سي طبا يا سي عدالة دا كوميشن كو لشاقيو صدح دا حس بقرانا آن دحو أهي عدالة دا كوما مليو صلى الله وسلم عليه aan waxa weeye in masuuliyadan baartu qofka si ay u qabato dadka diinteeni waa kitaabka aan daartan u marnay in maxayday daaru way kala yihiin daartan imi waxaad ku martay hadaa u fiirsataan waa specific waxay u tahay commission goal ma hati kale maxayday aan ee way kala badayeen daaru tan waxa weeyaan daacada ninka nootiin waxaan idin ku aamannaa idin dhiibayna aamannada inaad daacad tihiin oo daacad ugu noqonaysaan maxay waraaqda ay qalin kale idin dhiibay inaad daacad ka noqotaan saddexda xubnoodna ee walaaladeennana inaanan u kala ahan taas waa mid ta kale annaguna waan dhaaranay maadaama aan dhaaranay waan annaguna dhaarinaa dadka noo shaqeynaya